machadka samadoon ee cilmi baarista nabadda iyo istaraatiijiyadda ayaa soo qaban qaabiyey tobabarkan oo socday muddo 10 maalmood ah. Waxa uuna ku saabsanaa xoojinta kaalinta ka qaybgalka dumarka ee arrimaha nabad dhisidda iyadoo loo marayo abaabulka haweenka gobolka Banaadir. Tobabarkan ayaa loo qabtay gabdho aqoonyahanno ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda xiritaanka oo lagu qabtay xarunta machadka samadoon ee cilmi baarista nabadda iyo istaraatiijiyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka kala socday labada aqal, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Bilan Axmed oo ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tobabarkan ayaa u mahad celisay machadka samadoon iyadoo sheegtay muddadii uu tobabarkani socday in ay wax badan ka faa'iideen. Iyo aad had mahad gooni ah u leh bahda samadoon ayagana si hagar la'aan ah noogu suurtageliyay inaan ka qayb qaadano barnaamijkan. Barnaamijka wuxuu ka hadlayay nabadda, dhisidda nabadda iyo haweenka siday nabadda uga qayb qaadan lahaayeen. Ma rabo inaan hadalku ku sii dheeraado, waxaan rabaa inaan mowduuca sii dhexgalo. Mowduuca aan si gooniya naloo baro asbuucan oo markaa meeshaan imaaneynana qaarkeen wax badan uu sokoogeen waxaa waaye dhisidda nabadda iyo doorka haweenka nabaddu ay ku leeyihiin. Waxaan bahda samadoon institute leeyahay, waxaa sameysteen dadaal xoog badan, runtii aad u fara badan oo macalimiin kala duwan oo khibrad ku filan leh cilmigeena barayeen inayna siiyeen cilmigaas isaga ah iyo xoog iyo juhdigaan ugu bixiseen. Waxaa idin leeyahay wuxuu leeyahay rajo fiican in laga miro dhaliyo sababtaa waxaa wax barteen gabdho. Gabdho keliya maa, waxaa barteen gabdho aqoonyahanno ah oo wax bartay, maskaxdooda nadiif yahay, age-kooda uu yar yahayo generation fiican oo raba inay nolol fiican helaan, rajo ah ku jirta ayaa wax barteen. Annaga marka waxaa naga go'an ka gabdho ahaan in jiilka cusub annaga aan soo saareyno ay noqdaan kuwo dhan kasta ka diyaarsan. Agaasimaha machadka samadoon ee cilmi baarista nabadda iyo istaraatiijiyadda Dr. Awiis Sheekh Axmed ayaa sheegay inay sii laba jibaari doonaan dadaalada ay ugu jiraan tababarada noocan oo kale. Waxaa ii furan kaliya waxay tahay inaan u mahad celiyay ilaala intii gacan ka geysatay barnaamijkan inuu taabo galo oo heerka maanta aanu taaganno gabagabada inuu soo gaaro. Runtii gacan ka geysatay la'aantooda ay suuragal lahaan ahayn inuu barnaamijkan soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macalimiintii runtii waqtigooda qaaliga bixiyay, ardaydii waqtigooda qaaliga bixiyay, barnaamijkan ka faa'iidaystay, iyo in alaalintii dhiirigelin noo samaysay runtii nagu daabagelisay. Samadoon mar walba waxay u taagan tahay in wargalada noocan ay qabato. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda inuu noqdo sanad aan laba laabno jidaalteyni. Barnaamijha aan kaba jirnana aan si laba jibaarno. Haddaan ugu yaraana 2 biloodba inaan barnaamij noocan aan kaba doonno oo aan uga faa'iidaynayno bulshada Soomaaliyeed. Hadda jeer aan ka hadli doono topic aan isleenahay waa waxtar u yahay bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu nala xiriiraa hadafkii ujeedada machadku leeyahay ah in la gaaro bulsho xasiloon, dal nabada oo horumar gaaray. Xildhibaanad Xaawo iyo xildhibaan Sareebaan oo soo xiray munaasabadda ayaa bogaadiyay dadaalada uu ugu jiro machadka samadoon dhisidda nabadda. Haddii gabdhuhu ama dumarku hadda la eego waxa ay nabadda ka qaban karaan waa dowr aad iyo aad u muhiima. Waxay ka qaban karaan sida aan sheegnayba wacyigelinta ka qayb qaadan karaan, waxay ka qayb qaadan karaan maaragtay inay sameeyaan oo ay sameeyaan ururo nabadda ka shaqeeya, ay dadka wacyigeliyaan. Waxaa in badan la aaminsan yahay inay ka dambi yar yihiin ama ay ka dhib yar yihiin marka la eego xagga dhibaatada iyo nabadgelyo darrada. Dumarku way ka dhib yar yihiin ragga. Sidaa daraaddeed bulshadu in badan dumarka ixtiraam bay u haysaa. Waxaa laga yaabaa in badan idinku waxaa tiraahdaan dadku inay qaataan, laakiin raggu waxay u sheegayaan aysan qaadan. Haddaba sidaa daraaddeed waxaad u baahan tihiin inaad idinkuna dowrkiina garataan, aad fiirisaan makaanada islaamku idin dejiyey, dowrka aad ku leedihiin bulshada, idinkuna aad ka faa'iidaystaan markaa iyada ah. Intan oo gabdho ah oo dhallinyaro ah oo heer jaamacadeed ah oo u diyaarsan in ay qayb ka qaataan buuxiyaan kaalintooda mugga leh ee u bannaanaatay ee nabadda, aada ugu faraxsan hambalyaan. Waxaan aad u soo dhaweynayaa machadka samadoon ee yacnii maanta diiradda saaray. Waxaan aad ugu faraxsanahay mowduucyada aan aad ka doodeen oo muddada aad soo wadeen oo dib u heshiisiinta siyaasadeed, muxuu ahaa nabadda iyo dhisidda iyadoo maaragta loo marayo abaabulka haweenka. Xaqiiqdii Soomaaliya waa la dagaalay, dagaal sokeeyaa galay, ma jirto
reer maanta wax uu sheegan karo oo la leeyahay reebal maxaa kaaga maqan oo lagaaga soo qaadaa oo ma aragtay aad leedahay waxaas iga haystaan hal iga soo qaado aad leedahay jirto ma jirto reer macna wax ka maqan yihiin oo la waxa hal iga keeno ma jirto marka waxa waaye wax aan la garanaynin baa la isku laayay sidii marka gacanta way ka dhacday nabadu muddo dheer bayna qaadataa ma aragtay in dib loo soo dhiso nabadda marka way farxad gelinaysaa waanu ku faraxsanahay inuu macadku tallaabo u qaaday cabdikariin shadane horumarka TV Soomaaliya horumarka TV